بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تقييم بدن كسو دوادة حقا تيري اسكول وفي انجليش وحان يدين ودنا عشر كالو آد حساب بدن وكون وزيشان وانا وشاكيسي عاد مهم وح وحاكو جرو ارايا بدن او نيو فكابولاريا عما نيو وديسا وح بدن نواد كفا ايدي دونتا ان شاء الله. فضلا داو ودي هدي عدنو قعصو تاين وصو عبير او سبسكرايب ساري جانالكا هدي عدنو قدعواني سقيفتي يوتيوبكا sidoo kale follow leh hadii aad naga daawanaysaa qaybta Facebook-ga. Mahadsanid siina share gari casharkan si dad badan oo adiga camal ay uga faa'iideystaan. Mahadsanid. Conversation wada sheekaysi wuxuu leeyahay ee qofka ugu horeeyo the question su'aasha which I want to ask and don't I to ask you inaan ku weydiiyo ayaa isu xay tahay. What is the exact meaning? Waa maxay macnaha saxda ah? What is the exact meaning? Maxaa waa waa maxay macnaha saxda ah? Macnaha saxda ah of the word erga of health ee caafimaad. Erga caafimaad macnihiisa saxda ah ee loola jeedo muxuu yahay? Okay, wuxuu ku jawaabaa marka healthy caafimaadka is the state waa xaalad. Healthy caafimaadka is the state waa xaalad of being well ee wanaagsanaan ah, inuu wanaagsanaado ah in the body jirka and mind iyo maskaxda. Waa xaalad oo inay wanaagsanaato jirku iyo maskaxda intaba uu qofku ka fiican yahay. Leer is waxaa jira uu leeyahay mental healthy caafimaad oo maskaxiyana macnaa mental waa maskaxiyan. Mental healthy waa caafimaad maskaxiyana and physical healthy iyo caafimaad oo jiriyan jirka macnaa labadaas ayaa jirta uu leeyahay. Okay. Ogeysiis muhiim ah aqabtir school of English wuxuu ku hayaa koors English oo dhammaystiran. Koorsadaasi waxay ka kooban tahay buugaagta oo PDF ah, casharada iyo duuban iyo shahaada English diploma oo la socoto. Waxaad ku helaysaa lacag aad u yar, balse haddii aad danaynayso nagala soo xiriiro sab nambarka qaybta hoose ku qoran. Sidoo kale aqabtir iskuul wuxuu ku hayaa buugaagtan oo kala gedisan. Haddii aadan kooraska rabin, waxaad heli kartaa buugaagtan mid baa u heli kartaa midkaad danaynaysid, adigoo ku heli doono qiimo aad u yar. Waxaadna helaysaa buugga oo PDF iyo asagoo duuban. waxaa ugu horeeya buug ereya ah, wuxuu ka kooban yahay 4,000 oo erey iyo fasirkooda ku qoran. Asagoo duuban waad helaysaa buugga ku xiga. Waa buug 12 tines iyo dhammaan waasifaska qaybihiisa kala gedisan ay ku qoran yihiin. Sidoo kale buuggan asagoo PDF iyo asagoo duuban inta waa helaysaa. Waxaa ku xiga kun ficil. Waa buugga saddexaad. Waa ficilada loo yaqaan regular iyo irregular verbs-ka ee kun ficil ah ayagoo fasiran baad helaysaa. Buugga afraad waa conversation book. Waa buug wada sheekaysi ah. waxaad helaysaa buuggan asagoo duuban iyo asagoo intaba oo PDF ah. sidoo kale grammar book, history book, buug sheekooyin, new concept buugan ilaa buug kor ka kooban. marka haddii aad danaynayso waxaad nagala soo xiriiri kartaa buugaagtani oo sab nambarka qaybta hoose ku qoran. Mahadsanid. Okay, wuxuu leeyahay when I want to markaan doonayo to have a good health inaan yeesho caafimaad wanaagsan. when I want to markaan doonayo to have a good health inaan yeesho ama aan helo caafimaad wanaagsan. which manner qaabkee would you recommend me adigula talinaysaa to behave inaan u dhaqmo or keep ama aan u ilaaliyo my body jirkeyga. Okay, B ayaa u jawaabay wuxuu leeyahay when you want markaad doonayso to have a good health inaad hesho caafimaad wanaagsan. when you want markaad doonayso to have a good health inaad hesho caafimaad wanaagsan, you should spend, waa inaad ku bixisaa a lot of time, waqti badan. you should spend, waa inaad ku bixisaa a lot of time, waqti badan cleaning, inaad nadiifiso your body jirkaaga, sidoo kale your clothes, dharkaaga, and your residence iyo deegaankaaga oo meesha aad degantahay. saddexdaas shay waa inaad ku dadaashaa ayuu leeyahay, oo waqti badan gelisaa. what else maxaa kaloo ama require laga doonayaa to do inaan sameeyo ayuu ku dhahay asagana. Okay, wuxuu leeyahay you are also required, sidoo kale waxaa laga doonayaa to avoid, inaad ka fogaato to avoid maxaa waaye inaad ka fogaatid whatever wax walba may bring ku keeni karo ill health, caafimaad darro ama caafimaad xumo. you are also required, sidoo kale waxaa laga doonayaa to avoid, inaad ka fogaato whatever wax walba may bring ku keeni karo ill health, caafimaad darro ama caafimaad xumo ku keeni karo into you adiga and living, inaad ku noolaato. sidoo kale an environmentis deegaanada, environmentis maxaa waaye deegaanada who sanitation kuwaasoo nadaafadooda sanitation waa nadaafada, is very poor oo aada u liito because maxaa yeele the environmental sanitation nadaafada deegaanka. environmental sanitation maxaa waaye
nadaafada deegaanka and personal hygiene iyo nadaafada jirkaba are necessary waxay lagama maarmaan u yihiin for human life nolosha bini'aadamka ayay lagama maarmaan u yihiin. Marka cashirkii aan uga hadlaynay qaybta healthiga ee wada sheekaysigaas halkaas uu ku igyahay, fadlan haddii aad ka heshay casharkan ama wax uun aad ka fahamtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad laag aad saartid si aad adigu uga faa'iidaysato kale si ay dadka kalena uga faa'iidaystaan. Halkaas ayaana kusoo koobaynaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.